kulankan ay yeesheen jaaliyada Soomaalida Ethiopia ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo dooranayay maamulka ardayda ka soo jeeda jaaliyadaasi ee wax ku barata dalka Djibouti waxaana ka qayb galay gudoomiyaha jaaliyada Soomaalida Ethiopia ee dalka Djibouti Ahmed Wiil Cabdiraxmaan iyo xubnaha kale ee gudiga jaaliyada iyo waliba masuuliyiin ka socday safaaradda Ethiopia ay ku leedahay dalka Djibouti doorashada oo u dhacday habka cod bixinta qarsoon ayaa lagu soo dooranayay gudoomiyaha ardayda jaaliyada Soomaalida Ethiopia ee wax ku barata dalka Djibouti iyo waliba laba xubnood oo kale kuwaasi oo kala ah afayeen iyo xoghaye kadib doorashadaasi markay dhamaatay ayaa qaabka ay doorashadu u dhacday waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay gudoomiyaha jaaliyada Soomaalida Ethiopia ee dalka Djibouti Ahmed Wiil Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada doorashadii aynu u fadhinay ee ardayda dhalinyarada ardayda ee jaaliyada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxaa helay Maxamed Ibrahim Hussein waxaa kale oo aan doonayaa in yaro dardaaran oo xubnayaan dilada xilka qaadaya sida aynu ogsoonahay xilkii aan dilada cuslaa aynu u soo tartamayna baryahan kadeeta waxaa uu aan dilada ku dulacay saddex qof saddexda qof oo ku dulacay waxaan lahay qofka ugu horeeya oo ahaa Maxamed Ibrahim Hussein hawshan taa lagu xilsaaray waa hawl culus hadii aad awl iska seexanaysay cashirkaaga iyo qalinkaaga iyo buugaaga unaad haysatay ka handirada fikiraysay inaad handirayaana mustaqbalkaaga iyo noloshaada maanta waxaa loo baahan yahay inaad u soo jeedo oo laga dareemo dhafoor xumi laga dareemo in laga dareemo handirada walwal inaad handirada mar walba u soo jeedo halkii aad dantaada uga soo jeedaysay danta handirada dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia dantaas maxay tahay ardayda dhamaantood hadii ay noqoto handirada ay noqoto passport hadii ay noqoto shahaado duruftooda dhan waa inaad la socoto duruftooda dhan waa inaad soo tabiso waa inaad mar walba u taagnaato waa inaad anagana wareeriso weeyaan oo handirada waxay saanowna aan safaarada si wareerino waa aragtan maanta imaashka aan bixinay ee halka handirada aanu ka bixinay waxayna la joogaan handirada madaxii jaaliyadka oo dhan markii natiijadaas lagu dhawaaqay ayaa waxa dareenkiisa TV-ga caalamiga Universal TV uga waramay gudoomiyaha cusub ee ardayda jaaliyada Soomaalida Ethiopia ee dalka Djibouti wax ku barata Maxamed Ibrahim Hussein taas ku midan baanahay saanu arkaanu aan ka wada shaqeynayno bayla taa waxaan ku raa wixii danaheena aha ee waxaan kaliye ama shakhsiyadeeda ma aha aad baan idin salaamayaa dhamaantiin Ahmed Abdi Karim Maxamed Universal TV Djibouti